Warbaahinta ama muuqaal tebinta waxay ahayd sanado badan mid u afduuban dad gaar ah, kuwaas oo ka hawlgali jiray inta badan telefishinada iyo warbaahiyeyaasha tunka weyn. Laakiin sanado kooban gudahood waxay isku beddeshay muuqaal samayntu xirfad qof walba uu baran karo, kana samayn karo dhaqaale aad u badan. Marka laga yimaado in YouTube-ku noqday madal fursad u furtay dhalinyaro badan oo hal abuur u leh tebinta sheekooyinka iyo muuqaal samaynta, iyo in maanta kanaalada YouTube-ka ay buuxiyeen booskii telefishinada iyo warbaahiyeyaasha gaarka ahaa. Intaa dabadeed, daawade, waxaa jira website-yo iyo mareego aad u badan oo kuu oggolaanaya in xirfado ay ka mid yihiin muuqaal samayntu aad ka samaysid dakhli aad u badan, adigoo ugu yaraan website-yo sida Freelancer, Upwork, Fiverr samaynta hal muuqaal aad ka samayn karto ugu yaraan $200 ilaa $500 adigoo gurigaaga jooga. Haddaba su'aashu waxay tahay, sideen u baran karaa xirfadahan daawade? Sideese YouTuber ku noqon karaa haddii aad ku tahamaysid? Magacaygu waa Cabdiraxmaan, halkaana waa Hawarto. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Tallaabooyinka ka horreeya ee aad qaadaysid kuna caawin kara haddii aad tahay muuqaal sameeye ama YouTuber. Tallaabada ugu adag ee YouTuber kasta ama muuqaal sameeye kasta uu wajaho waa helidda fikrad ama xog u tebin karo dadka ku xiran. Haddaba waa wax aad u sahlan inaad hesho fikrad ama xog aad u tebiso daawadayaashaada, balse ma tahay mid ka gadanta daawadayaashaada. Guusha aad ka gaarto YouTube-ka ama muuqaal samaynta kuma xirna tirada dadka daawada muuqaalka ee waxay ku xiran tahay inta ay ku nagaadaan daawashadooda. Muhiimaddu waa in aad xog badan ka hayso ama aad ka soo akhrisay buugaagta laga qoray xogta aad soo gudbinayso. Tallaabada labaad ee kaa caawin karaysa inaad noqoto YouTuber ama muuqaal sameeye waa duubista codka ama diyaarinta codka. Si aad u duubto codka, uma baahnid makarafoon casri ah, balse haddii aad haysatid taleefan gacmeed tayo sare leh, waxaad isticmaali kartaa taleefankaaga sida aan aniguba u isticmaalo taleefankayga gacanta. Daawade, muuqaalka hadda aad daawanayso si aan u sameeyo codka saaran uma isticmaalin cod duube casri ah ama makarafoon, ee waxaan ku duubay keyga aniga oo isticmaalaya voice recording, kadibna ku edit garaynaya barnaamijka la dhaho Audacity. Waxa uu ku shaqeeyaa Windows iyo Mac labadaba. Waxa uu kaa caawin doonaa wax badan, balse si faahfaahsan waxaan kugu bari doonaa daawade muuqaalkan soo socda kan xiga. Waxa aan sidoo kale ku tusi doonaa sida codka aad ku duubto taleefan gacmeedkaaga aad ugu bedeli karto MP3 si aad ugu edit garaydo barnaamijka Audacity. Helista fikrad iyo duubista codka kadib. Tallaabada saddexaad ee kaa caawin karta inaad noqoto YouTuber ama muuqaal sameeye waa raadinta muuqaallo iyo sawirro kaa caawin kara muuqaalkaaga. Waxayna muhiim u tahay inaad samayso muuqaal tayo sare leh. Si aad u hesho muuqaaladaas, waxaad adeegsan kartaa laba waddo midkood. Waddada koowaad, inaad raadiso website bilaash ah oo u gaar ah muuqaalada bilaashka ah oo aan copyright-ka ama xuquuqda aan lahayn. Iyo waddada labaad oo ah inaad adeegsatid muuqaallo isla YouTube ku jira, gaar ahaan kuwa copyright-ka aan lahayn, adiga oo ku kala sooci kara kuwa leh iyo kuwa aan lahayn. Inaad tagtid meesha ay ku qoran tahay filter ama kala shaandheey, kadibna aad ka dooratid meesha ay ku qoran tahay Creative Commons. Sidaasna waxaa kugu siinayaa muuqaallo aan lahayn copyright, laakiin badanaa muuqaaladaasi ma aha kuwo tayo sare leh. Waxaana fiican inaad aadid website-yada aan hore ku soo sheegay sida Pixabay, Pixlr, Vidofo, oo aad dhammaantood ka heli karto muuqaallo tayo sare leh laakiin aan copyright lahayn. Hadda fikraddii waa aad soo heshay, codkiina waa aad duubtay, muuqaallo iyo sawirro ku habboon fiidiyoogana waa aad soo degsatay ama waa aad diyaarsatay. Waxaad u baahan tahay inaad u beddesho keliya muuqaal dhammaystiran. Si aad u samayso arrinkaas, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid barnaamijyo ay ka mid yihiin Final Cut Pro, Adobe Premiere, Focus Pro, Canva, CapCut iyo qaar kaloo badan. Haddii aad tahay YouTuber ama muuqaal sameeye madax bannaan oo aan ku tiirsanayn cidna, muuqaalkan kan xiga waxaan si aad u faahfaahsan ugu sharxi doonaa
barnaamijka la yiraahdo Filmora oo aan badanaa u adeegsado in aan ku edit-gareeyo ama ku sameeyo muuqaaladayda. Waxaan ka soo diyaari doonaa insha Allah barnaamij dhammaystiran. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like noo saar, commentiga ka soo dhiibo, share noo dheh, subscribe noo dheh, kambalkan furo. Ku soo dhaw ha waarto. Magaciiguna waa Cabdiraxmaan mar labaad.